waxaa habeenkii xalay casha sharaf sagootina loo sameeyay gudoomiyaha ururka xoreynta onalif mudane cabdiraxmaan sheekh mahdi iyo safiirkii hore ee dalka kenya u fadhin jiray botswana maxamed mukhtaar ayaa casha sharaf sagootin ah loogu sameeyey xaafadda soomaalida ay u badan tahay mayfir ee magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika sagootintan ay soo qabanqaabisay jaaliyadda soomaalida ee magaalada johannesburg ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo isugu jiro waxgarad aqoonyahano siyaasiyiin culimmaawadiin labada mas-uul ayaa u mahad celiyay jaaliyadda soomaalida ee magaalada johannesburg dibadda u qaxay meel walba adduunka ilaa new zealand ilaa waxaan ugu tegay alaska kuwo nibiriga ugaarsanaya jaaliyadda soomaaliyeed intay badda galaan lix bilood isku maqnaanaya marka adduunka waan ku firirnay taana waxaad ka arkaysaa dadka soomaaliyeed runtii badbaado qayb bay ka ahaayeen wixii ku dhacay ummadda soomaaliyeed inay qayb ka qaataan noloshoodii dhaqaalahoodii marka idinkuna qayb baad ka south africa meelaha ugu muhiimsan idinkana waan idin hambalaynaya kaalintaas ka qaadateen badbaado ummadda soomaaliyeed taa waa guud ahaan annagu haddaan nahay dowlad deegaanka soomaalida ogaadeenya waxaan ugu bixinay oo onlif loo bixiyey taariikhdii gumaysigu nagu bixiyey weeye un-kana ayda taalla magacaasaa yaalla midda labaad sayidkii soomar leega soomar leega waad ogtihiinu jidar baa lagu aasaasay 1942 leega waxay ku guulaysatay soomaalinimadan maanta aan haysanay dareenkan inay abuurto waxaynaga yar duwan yihiin oo ayagu waxay ku fiicnaayeen gumaysi caddaana wada qabsaday kana wada tegey cid 3,000 oo sanaada boqortooye ahayn sheeganaysa male awood baa lagu dagaalamaya ma la kala sare cid odhan karta annagu boqortooyean ahaynoo waxaa weye nebi salemaan baan ka soo dhaalanay ma jirto marka ayagana inay baraaroobaan dhaqaalahooda hormaro gobolkooda hadda way ku guuleysteen oo maanta devolution baa ka dhacay kenya marka inay maamulkooda hagaajiyeen dalkooda dhisaan waa rajeynan oo ku ayagana waan garab taagannahay marka ummadda soomaaliya meela joogtaba yacni shucaacayn annaga naga baxay oo gobnimadoonka ah waxaan doonayn inuu gaaro oo aan wax siino dagaalka aan ku jirnay waxaa jiray maamulo etoobiya la shaqeeyo dhibaato noo geystay dad badan baa u qaatay marka soomaaliyana waxna yeeshay qolyahan u sheegaya maanta laga bilaabo qari joqodoo galbeedka soomaali galbeed ama ogaadeenya wiilka ku dhaawacma ugaraan $20,000 baa lagu keenayay nairobi laga daweynayay ama hargeysa la soo marinayay ama waxaa la soo marinaya garoway gaalkacyo ama dhuusamareeb ama beledweyne ama xamar ama kismaayo halkaasuu ka soo gelayay shacabka soomaaliyeed haddayna taageersanayn miyay suroobi lahay yaa degan dhulkaas soomaaliya baa degan waxaan xasuustaa reeruhu gurigooday ku qarin jireen ayaga awoodda maana lahayn $20,000 maalmaan bixinno waxaa soo dhoofinayay ee soo kaxaynayay ee weliba isbitaalada laftooda ku daweynayay waayo qofka isagoo dhaawaca lama geyn kara ilaa kenya oo daweynayay ummadda soomaaliyeed ba ahayd kullihiin bayna salaama asalaamu calaykum waqti dambena waan la joogaa ana hadalmi inigu dheeraynay laakiin waxaa waaye muhiimadda maxaa waaye inaynu lawada hadlo walaalayaal horta marka koowaad mahad weyn baa ini celinaya sida aad noo sharafteen oo aad noo soo dhoweyseen oo ani hadda waxaan joogaa gudoomiye waxaan joogaa muddo 4 bay maanta igu ta magaaladan intaa ahaa 4 beri intaa jeebkaiga gacanta ma gelinin dad bay sharfay cuntaa ili siinaya waa la isku kay dagaalamaya weliba ku kasta wuxuu dhi diyaar baan ku yahay marka middaa waxay tusina muhiimadda walaalnimada iyo dhaqankayna iyo sharafta soomaalida maarata madaxda ay u leedahay soo su-aalaha waa inaan isweydin marka qaryadan meejan magaalada ku nool inaan midowdiin baan rabaa inaad beesh mushtarka ama aragta lenke traders baa tihiin the next level waa inaad manufacturers aad noqotiin industries hadda kuwa dalka kenya jooga the first somali elite waa drivers the second somali elite waa teachers soldiers way ahead the third somali elites are doctors lawyers professors the biggest somali elites are businessmen now waa stage after stage after stage after stage taasna waxay ka imaan caruurtiin oo wax abartiin dhaqan abartiin languageka abartiin af soomaali waa inay ku hadlaan nin hadal khoos ay ku hadlayaa wuxuu ku hadlayaa af ingiriis wiilka culturega uu ka dhumay wiilka ma oho gabadhaasna gabadhaada ma oho wuu kaa tegibo dhaqanka lagu sheegay waa language if you don't have language you are not a somali nin hadduu ku dhahay maxaa waaye ani soomaali baan oo ninkan af soomaali uu ka hadlaynin i mean basically there is nothing there
marka horta dhaqanka in aan soo celinno aan isku duubnaano dadka si dibadda ay isku duubin ground kana marta general waxa raba gudoomiye ground kana in lagu mido Soomaali meejir jirto faqrinimo ma ka arrayna faqrinimo sidoo kale waxa goobta ku sugnaa gudoomiyihii hore ee jaaliyada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika Aamir Sheikh iyo gudoomiyaha hadda talada hayo waa Maxamed Umar Talyaani markii ugu horeeyay inaan helno madaxweyne Soomaaliya oo Itoobiyaana insha Allah ta'ala asayno noqdo kan ugu horeeyay markaa ambassador Maxamed Muqtar CD oo ambassadorka dalka Kenya u fadhiyo dalka Botswana iyo gudoomiyaha guud ee ururka ONALIF mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Madey oo safar shaqo halkan u joogo gudoomiye mar labaad iyo ambassador ku soo dhawaada dal Koonfur Afrika ahamiyadeena caa waxay tahay jaaliyadan wax lagu yaqaanay oo sharafka ikraamka iyo karaameenta martida inay soo dhaweeyaan ayay ahayd jaaliyad idin jecel Soomaalidu shanta Soomaaliyeedna isku dhaaf u tahay sharafeyno taaw inaan hor fadhiisado dal kale matelayo sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya laanteeda amniga oo caawa gogoshan oo la fadhiyo iyo u qaybsamaha arimaha military ataajiyaha safaaradeena Soomaaliya magaalada Pretoria gudoomiyeyaal iyo madaxdeena mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada qaar kamid ah dadweynihi ka soo qayb galay casho sharaftan ayaa maadaasha ka hadlay hadalladoodina waxaa kamid ahaa sidatan qayb ah maadaas kale markuu ugu horeeyay waa idin mahadcelinayna waxaan idinku mahadcelinaynaa xafladan sharafta leh ragga sameeyay waan u mahadcelinaynaa waxa kale oo u mahadcelinaynaa martida ka soo qayb gashay waqtiga gaaban waan u mahadcelinaynaa oo ka kala timid gobollo iyo maartay degmooyinka kala yimid waan idin mahadcelinaynaa mahadcelin kadib waxaan u mahadcelinaynaa martida sharafta leh ee nala joogta haddii aan lahayd jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya haddii aan lahayd jamhuuriyadda Kenya haddii aan lahayd maxay ahayd Soomaali galbeed aad iyo aad baan ugu farxayaa sida qiimaha badan ee sharafta leh ee u soo dhaweeyeen waftiga oo soo noona dhibaateen aad iyo aad baan u mahadsantihiin xaqiiqadu waxa weeye dadka Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed meesha way ku idishahay waynu ku soo dhaweyn soo dhaweynaysaa Cabdirashiid Xuseen Crash raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Koonfur Afrika Johannesburg ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees